السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجعي ونعيمة هل كانت إقدا عوني سانوا جنال كينا انتهى آذيقة إسهو ما شاء الله تبارك الله مقال عصب مال معصب لما نسحبتي دولا الله جنال كآذيقة إسهو أهلا إيدي سلامة وحام فيلا ما أنت قفر بسي دول ربي إيو وغان ولاد بحي مركز نيديس إيكو جرتي سيدا عانيقا ما أن وغان ولاد وحنو أنو آلية لين ميرك أنك إشتي أذيك أن إنتا سأيدكو تردادونا إن شاء الله هل سنو deedel ma ah alsan qof soo jihaado soo sabre another level way marka insha Allah soo dhawaada dhamaan asxaabteyda walaalaha channelka adigiso hoow no share garee like tan no saar kam kiliina quruxda badan aad iyo aad idinka mahadcelinaa insha Allah su'aalihi waa aruurinaya wax waaye hal mar ay jawaabooda iimaan doonaan marka yaan dhareen in waxa is garab socda xiyaabi hore hore igu yaalo liga sugaay iyo muxuu ahaay naciim ka soo hadal diil ka soo hadal diil ka soo hadal diil da waaye ii yalaba al macnaha wadanka luqada aan joogo waxa lagu yiraahaa tilli laakiin luqada swedenka iyo englishka waxa lagu yiraahaa til dil ayaan maanta ka hadli doonaa tilla yiraahdo waa dhir cagaaran oo ilaahay dhirto nagu irsaqay ah anaga aanan u isticmaalnaa in badan kulli dadkii walaalihii hore ii la socday way ka warqabaan oo xilligii jikada wax wareejinayay waan heystay oo ayadoo xataa qoyaan ah inaan idin tusaan jeclaa channel ka inuu ahaayaan jeclaan se nala dabaal u ahaan ma xasuusto eedoo qoyan waa soo gudbiyay iyadoo muxuu ahaayeen qalalan waa soo gudbiyay marka waxa jirta eedoo caleen ah caleentii oo dhirti bixaysa ma ahan iyadoo dhirti bixaysa saaqeedii wadato way jirta waxa kaloo jira eedoo muxuu ahaayeen caleen shax amal u sameysan saliideeda jirto budadaana jirto marka insha Allah qof walba oo heli karo faa'iidooyinkeedii xogaa inta waxa nagu soo qulaasay weeraan 12-13-14 inti aan ka gaarno waxaan ugu talagalay inay hal muqaal noqoto oo macnaha aanan ku daahin maxaa la yiraahaa waa dhir waaye aan wadankii hooyo kuma arkin laakiin inta ayaan maxaa ahay ku bartay carabaha mumkin inay taalo laakiin yurub aad u taalay u buuxda amerika iyo dhulkaas kale idinka la soo wadaagi doontiin insha Allah iyo australia iyo walaalaha jooga iyo malaysia waxaan u maleynaa in meel laga la'yahay aysan jirin waa dhir aad u da'weyn da'deeda yacni aad waqti dheeraa lagu qiyaasa xilligii la soo isticmaalayay dadkii markaas hore u yaqaano caafimaad ahaan loo isticmaalayay daawo ahaana loo isticmaalaa oo waa daawo complete anaga mana qaana maho anaga daawo waxa la waayay jaawiga iyo cuudka iyo muxuu ahaay wixii kasoo dheereeyay inaan dhakhaatiirta aan tagno laazim waan dhakhtar waa loo baahan yahay muhiim waayo oo intaas oo sano wuxuu dheelmanayaa wuxuu soo bartay bildingkaas quruxda badan loogu dhisan waxay tahay in ummadu lagu daaweeyo laakiin markaad xanuunsatid waaye meeshaas inta ka horeysa adoo gurigaaga joogtida xaal raba inaad bildingkaas sida uga dhamaalaheed yacni aad ku dadaashid oo caafimaadkaadi labadaada gacan intii uu ku jiro hadii aad ka warqabtid bildingkaas markii aad tagaysid waxa waa mar oo hal italy arrinta ay tahay oo lagu talinaa wax lagu soo sheegaayo haddana lagu soo sheegaa tii noqonaysa tii noqonaysa intaan la gaarin waaye marka waxaan ka wado in muxuu ahaay afar caafimaadkiisa uu ku dadaalo hadii la yiraa cagaarka isticmaalkiisa aad iyo aad muhiim u yahay qof kasta markaas doonaayo inuu caafimaad ku noolaado iyo cimri dheeri cimri dheeri markaan leeyahayna hore aga hadla in badan ajashi kama wado idaa jaa ajalha laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuunwa haddii geerida imaato cidna maalinna kuma dari karto maalinna kama reebi karto saacad laguma dari karo saacad lagama reebi karo laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in organadii iyo jismigii iyo xibnihii aan haysanin ay isku da ahaadaan oo markaa dhalinaysa ay isku da ahay dhasheen mugt ay soo kala horumarin aragooda cimri dheeri markaa maqashid dhalinyaronimona waa laga helaa dhir cagaaran iyo dhalinyaronimo yacni waa hal dhinac oo laba meel looma kala raadinayo qofku dhirta ka culus badan yahay yuu ka dhalinyaronimo badan yahay ka qurux badan yahay ka nuur badan yahay isku mid ma aha idinka hadda waa ka warqabtiino intii hadda halka sana aan isla soo wadnay ina dhirtii muxuu ahaay aan gubaabadeeda iyo in lagu jeesto aan bilaawnay dad fara badan feedback aad u fara badan ay keeneen anigana hadda waxa waaye guriga dhanba dhirtaana ku noolnaho ugu yaraan 12 sano usii socotaa oo 12 sano waa xirnay marka alxamdulilaah kalar dhalaalaayo qurux badanaa laga dhexlaa iyada marka caraf ahaan waa loo isticmaalaa marka qaarkeed dhadhan ahaan waa loo isticmaalaa dhirta ay la dhalatay waa urtida dhirta la dhahay waa oo laga wado kabsar caleenta hadda safka waxaa iigu jiro kaleento rasmi reening inaan kasoo hadlo tim chaning mid la yiraaha jiro tim chaming
وحاك لو جرو ريحانتي يا كبسرتي يا وان كسو هادلي يا نعناع يا برسليدا ان كيرفل مثل لي راه هاجلا مخو اها ان اورغانو ان ركونا وي بدنين سالفيا وحا سو دنو دير اه وانا انجرينينا ان شاء الله ان هل هل ادول استاغا دي لايرا دفتاس ايغا ان شيغاي يا لا دبت مارك او قيلها سي كترسن تحي وا دير ايد يا ساقيده يا علينتيده يو ميرهيده يو مرك خارج حتى ان وحا لو هيلا ابور عمل لو هيلا ان لا استعماله واي او ادي اد عفمات او وناكسن وحي غني كنت هاي وكبوح معادن آدو فربضن يا فيتمين آدو فربضن محاربة انت عنا إن شاء الله أنا المعادن تي يا فيتمين دي إيو فإذا يجي أنا نوجد بن إن أنا إراهو إن هو يقول كله مرك استعمالي سوح على رواوا هيار فريفيد إنك استعماش إذا إيه نقبي أحانها استعمال اللي ما هاي لكن هدي أي كابضت معناها وحكياني كرتا إن كسكن منه أو لقبضه إن إن dilan aga wada yani inay ilmahaas ay soo dilmaan oo kalaanto inta yariyeen marka waxa sameeyneysa ha iska bedinin lugu ma diiday laakiin iska bad iska la diidan yahay oo hadhow inaad casiir ahaan u qasatid isku daldashid iyo xasnan yaa la diidan yahay si kasta loo isticmaalo qaab kasta loo isticmaalo hadba midi ah haysatid ku xirantahay hadii aad dhirtii cagaarnida qoynid aad u haysatid sidii nacnaac iyo bersilidii kabsarta ma ugu dhex shiidanaynay fruit ko kale waa ugu dhex shiidan kartaa مرك خارجت أن مرك حقا إذا كل جد أشيء جد كرافة بيئة مسلطر إن أقول قصتيد وعبي كرتا بضع هان تام مرك أوه يزيد وكنت يوم هاي إن أنتو إنك قجار كان يعني هذا بس الشيء مرك إسكو جر جرتيد كركو قاعدة أنتو ذوق على شان يتمان كاس جرام والبو قولي أنا كدر ستيد كركي أو يزيد حتى ضد كم هاي إن أنا أقول كله هن عادي واستعماله أما عن حيد مها من إعراض عن ربعات كقابين وقلنت وهي استعمال كران قاعدة سد حدت مالنت وقلت إن ما كي سام بضوطه ما كي لكن قيمت هاي إن يعني معناه قوف لنا قب رون عمل وقدر سنكت شيست وقلنت إن هو يقول كل لكن قاعدة الشاح بد أقير تاس عمل أدي أي قدر صدام أحمد يبيسو وحاجة الله استعمال كران تو ينك أذن كأجشني يسدو ملاي قاله يعني كلون كا من دورته دجاجك markii aad foornada gelinaysid aad u fiican tahay caraf badan tahay u macaan tahay caafimaad ahaan aad u cunaysid dadana ay cuntadiisu cusineysa waxa kale inta marka qarkad malaayga hadii maraq ahaan aad u karinaysid ilmuhu kale aad u jecel yihiin waa loogu dara markii laakiin laga dejin rabo waa qof walba waxa rabaa inaan hurdada uga kiciyo cunto oo gubis leh ma ah cuntadan waa cunto maxuu ahaa dhirtan waa dhirta cagaaran oo la rabo dabka in laga ilaaliyo markii waxa aadaran ay ku karaan kuleelka yaro marka kasoo dajin rabtid aad ku filan huuriska ugu dambeeyay marka dabka ka damisid ee aad ku shubtid oo ku dabooshid intaas ku huura marka hab dhaqankeeda oo loo isticmaalaa waa noocaas ha iska gubin cuntada meesha ugu dambeeyso ama markay diyaar noqoto yaa lagu darsadaa insha Allah waxaan rabaa insha Allah inaan idaaho marka maxaa ku jira oo macaadin waxaa ku jira een oo ugu horeeyay feeray qani ku tahay feera ka buuxdo iron ah waxa ku jira calcium waxa ku jira potassium waxa ku jira magnesium zinc ya ku jira natrium ku jirto oo yaani een luqada english-kan lagu dhaho sodium oo cusbadi ah ya ku jirto kubarigi aan soo baranay ku jiro maxuu ahaa iodine ku jirto oo macnaha dadka een thyroid ka qabo kalento xilligi ay kaniiniga cabaayeen subax hore lama rab inay la isticmaalaan in barqadi oo kaleento galabti oo kaleento waxaas loo isticmaali karaa laakiin in xogaa ka digtoonaadaan sida dadka kale ay u cunayeen kuma cuni karaan oo maxay leh ayuu dhinta ku badan halkan taasna insha Allah xogaa in la ogaado hadii la yiraahdo antioxidant far badan ku jiro waxa fitamiin C qeyr caadi uga buuxo fitamiin A B complex fitamiin C fitamiin A iyo fitamiin K kee hada cagaar aragtid keenow aragtid somaan halkaas ay ku dhameystiran yihiin marka insha Allah waxa kala si fiican uga buuxo saliidey leedahay oo saliideedan qarkad xataa life ku laga soo helaa qofkii markaas si gaar ahna u raadsanaayo isma dhihi jirin marka wadankii way joogi kabsar caleen yeen basbaas iyo saliid dhalan marka adduunka war mar wax kasta saliida laga dhalinoya haddana organic insha Allah fiber ay leedahay oo uroon mindhicradii iyo dheefshiidkii oo idil markii aan u gudubno marka hadii la yiraahdo carruurta ma la siin karaa haa carruurta markii suugada lagu daro
markii muxuu ahaa in lagu daro ay meel lagu daro waa la siin karaa da'da kama wado in ay ilmo saddex sano ka yaraa la siinaa may saddex sano cunuga muku ka weeya cuntooyinka ay cunayeen muxuu ahaa dadka waaweyn way ka qayb qaadan karaan oo way cuni karaan laakiin ilmaha ayagoon hal sano gaarin cusbada iyo suugada markii la kariyo carabka loogu titiraayo waxaas laga ilaaliyo insha allah ilmaha cusbo liskama siiyo ayagoon soo weynaanin soo runaanin faa'iidada koowaad ee ku jirto neef mareenka ayay u wanaagsan tahay oo haddii aad sambabada dhibaato ka qabtid ama qof neef qaba aad tahay aad ayay muxuu ahay kugu wanaagsan tahay ku darsa nolol maalmeedkaada hadba nuuci aad ku heli kartid ku raadso ama ha noqoto muxuu ahay budo ama ha noqoto kaniini caleen ha noqoto saliid ha noqoto xididkii ama saaqii baxay ha noqdo laazim muxuu ahay waa u baahan tahay insha allah taas waxa waaye faa'iidadii koowaad faa'iidada labaad dheefshiidka ayay wanaagsan tahay haddii dheefshiidka wanaagsan tahay la yidhaaho intii aan kasoo hadli jiro dhan aa soo galayso waxaa si gaar ahaana loo sii sheegaa macnaha in ay caloosha bararka ay ka saarto caloosha marka qaarkeed bararsan oo dimbiryada iyo muxuu ahay garaaca markii la garaaca dhahayso kaleento way ka saarta oo macnaha gaaska laga wadaa hooyooyinku markay soo umulaa mararka qaarkeed dhibka ay la kulmaan waxaa ka mid ah in gaas badan jirkooda uu aruurinayo hadhow ay dhibayso xataa in ay siday aaryada uga bixi lahayd ama ay u dhuusi lahaayeen waxaas ay dhibayso way u wanaagsan tahay markii muxuu ahay ay soo umulaan maraqa ay ku jirto qaleento cuntooyinka malaayga ay ku jirto qal markay cunaan si fudud uu gaaskaas jirka uu uga baxaa aaday wanaagsan tahay midda saddexaad colestrolka ayay muxuu ahay jirka ka saartaa weliba qeybta dilaaga ah sidoo kale dadka sokorta qaba aaday ugu wanaagsan tahay waxay isku dheeli jirtaa dhiigga sokortiisa oo muxuu ahay inaysan marna ay kor u kicin marna hoos ay u dhicin oo levelkii la rabay ay ku socdo sidoo kale waxay aada ugu wanaagsan tahay wadnaha iyo xididada nidaamka macnaha xididada habka ay u shaqeeyaan shaqadooday ka qayb qaadataa oo waxay awoodsiisaa murqaha wadnaha wadnaheena murqihiisa haddaysan awood lahayn qofka xataa inuu yacni hiraahinka kusoo degdego asoo iska fadhiyo dad iska fadhiya waxaa jira hiraahiraayo oo hiraahinkooda qofkii la fadhiyay xataa uu maqlaayo dhawaq ziyaade ahoo muxuu ahay uu ka maqlaayo marka taasoo kaleento uma muxuu ahay fiicno qofka caafimaadkiisa inuu isku sii fiirsado uu yidhaaho caadi leewa may adoo fadhisid hiraahir oo shanqar ahoo dadka kale ay maqlayeen ma kugu imaatay ha murqaha waa oo wadnaha awooddiisa oo markaas ama ay colestrol fara badan jiro ama circulationkii dhiiggii si uu wareegto uu haysanin ama muxuu ahay ay daciifeen murqahaas oo sidii la rabay shaqada ay gudanaynin hadhow infectionada wadnaha ku dhacay waxaa soo dedejiyay ka mid tahay fadhiga kacdii aa isku arkaysid haddii aadan isku arkaynin hadda nolol maalmeedkaada ku darso si aad awood u yeelatidood muxuu ahay aad u ilaashatid waxaa kaloo ku jiro uu yahay midda afaraad faa'iidada afaraad antimicrobiset waa laleeyahay antimicrobiset waxaa laga wadaa waxay la dagaalantaa bakteriyada macnaha jirka dhexdiisa weerarka ku ah ama banaanka ka imaan lahayd ama gudaha ka dhalan lahayd waxaasoo dhan iyo jirka ka saartaa sidoo kale antioxidanty ay leedahay oo electronigii oo fobite radical oo aan soo sharxan soo sheegi jiray kuwaasoo dhan ay jirka muxuu ahay ay ka ilaalisa ay ka saartaa ay yacni haddii aan laga saarin hadhow ayagaa nabro noqon karo dhibaato noqon karo unugyadii dhaawacay u geysan karo midda shanaad difaaclihii ayay kor u qaadaa oo macnaha mar haddii antioxidanty uu meesha yimaado difaaclihiin kor uu kacaa meesha waxaa ka badbaadaysaa marka caabuqyadii hergabkii allergikadii wixii soo noqnoqon lahaayoo dhan meeshaas way ka baxayin iyo fakshinki midda lixaad kansarka ayay la dagaalantaa kansarka ay la dagaalantaa markii laleeyahay macnaha kansarka badanaa waxyaabaha keeno kale waa in jirkaada antioxidanty uusan haysanin oo waxyaabihii unugyadii gudaha ama banaanka dhibka ka yimid ama gudaha ka yimid wax yacni saacido oo difaaclahaadii meel sare uu jirin ee uu hooseeyo ilaahayaan ka magangelaynaa macnaha qof kasto islaam ah yacni aan ka naxno oo naqaano ilaahay kuma rido waa xanuun muxuu ahay dedejiye ah ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo insha allah dadaalaa la rabaa marka haddii ilaahay yidhaaha iyada marka way ka qayb qaadataa in ay jirka kala dagaalanto inuusan kansar kusoo degdegin alxamdulilah ilaahay dharuuna siiyey dhirtii aan wada daa'inno cudurxunna ilaahay aan ka magangelaynaa insha allah midda toddobaad hormoonada ayay muxuu ahay kordhisaa hormoonada laazim inaan ku dadaalno hormoonada jirkeena sidii la rabay haddaysan u shaqaynaynin organada dhan ma helaayin habkii ay u shaqayn lahayeen nidaamka jirka inuu sidii la rabay u shaqeeyo waxaa qayb weyn ka qaadanaya ama kow ka ah hormoonadii sidii la rabay inay u shaqaynayan
هذيسن وش قينيني وح كلا صعناي مرها أول ما سجدي يسوق جوش لها جركاس مركي نرفيه سجنالدي وحدن أيقود بناين هرمون كوا وحهاش أصلا ما ملك هذا قابل سن قاسة دمر كوكلة رتان عاد يقون أكسنت واي يقون أكسنت هاي تزعلهان من هرمون هذا وقاس دمر ك أيه سو سهرستيس يكورن تيسة يكقب قالتا تزعلهان مرك هواي أم شوكلة إني عن زيادة أيه شوكلة كوي كته أو محا هاي هذا مهم متر من السديدات وبوسينو يا حنك وضع قفر بإن شاء الله إنه يعني gaaban oo u daawado kitin wixii uu ka qoran karo oo ka qortadii ila yiraaho ee waxa ugu badan su'aalaha ii yaalo waxa badan dhirta ii dhiman sidaas waxa keenaysa marka muqaal kasta mid ku aha awl gooni oo sharxi jir faa'iidooyinkan gooni oo soo gudbin jir marka hadda hal ajal oo labadooda ay isla wataan anagoo dhirtina baraneyno faa'iidooyinkay nool heen anagoo soo qulaaseynay aan ku baraneyno inaan ku soo gaabo insha Allah si aan ugu gaarsiyo kuwa kale farada badan ee liiska igu jiray aan soo wada hadii ila yiraaho een mid sideedad romantizm hadii romantizm een oo soo taabtay macnaha dad badan waxa ka cabinayaan romantizm ma laga shee iska jira laga dhahay oo ku soo haya hadda fadhiga ka kac markii oo lagu shabeeyo diagnoska lagu sameeyo haddii dhibaato kale inta imaanaysa xanuun far badan imaanaa marka ka hortag hadii aan qabin har suugin un in xanuunki laga sheego ka hor تهوه أنا قف قف حنوس مسوق بينه يمكن تك حنوس وأنفع يعني كلمات وياه لكن مرة هذي ديagnosis كل غوصة ما دواي اللجوء قرر دواي ده أنا قشن كوردة رفت أنا كنا ولا أنا مقفعس لكن أنت كهرس أنت ديagnosis اللجوء قصة مين واللجوءين حنون كاسة قطع وظلن ولا نسى اللجوءين كهر كهر إن شاء الله هنا عف ما كن كده دالنا وأنا استعمال رفت إلى هي نص صار تعسوا ميدان كودو een jilb xanuunka la fahanuunka murqa xanuunka waxa soo idilo muxuu ahaay een wanaagsanta mid sagaalad een stress iyada meelno iskula kulmayim oo hadii physical yahay hadii mental yahay aad ugu wanaagsanta ugu fiican tahay een b complexa ku jiro vitamin b complexa dadka xidhaahayn naciimo goorma la joojina waxta ku hayaa ogta waligaa mi warsan lahayn goorma la joojina إن يعني ترك اسكو بوق دم وسو قليل مسكح لها هذا السيد اللي رأي وش قيصة إن خلقل أو حتى عادة كهر يماد وكلا إن عادة مك بحد كده بيماد وحاسة من إن عاد فرحة تكون ولاتي فيكم بالكيس كان نمبر كوكا هدي أنا إن استعمال يعني وهالس أو جرت إن حنا قاعد وصلنا كسرنا إن أدله شيء ويسد هذا عذرك كلا أنت ويرتو كوسو دكتور ما كان إن شاء الله إن درتان بيكم بالكسر قني كنت هاي إن سنترال نيرفو سيستم ك يسي توس هول وقع بتاع ما كيش على هلا دائما رح يدمر لغدا هو أباهنا ميدو تبنا نحيونا جسا هردد مغنيزيوم أكو ترو ماشي مغنيزيوم أكو أركتتنا محانا هنا سبحان الله هرددي يعني غير عادي وا وضد بضان ويكور قبان سيدا نيرفو ودقين دجيوة سومان مغنيزيوم جيركي أنا بقول كي سقاش إسيدات أي كشخة كشاء أو ما أهل unug dhexdiisa ee ka shaqo gasha hadii aad yar yaraysanays magnesium ma aha daawo dhibaato ku keenaysa jirkaaga oo aruurinaad intii aan loo baahneen kashkooskiiga tara oo kaalo raacina ha ka walwalin lacagtana waa in loo quura oo aan laga shakinno laga labalabeynin intii la yiraah magnesium way mutaysatay oo in laga bixiyo aduu ila yiraah bi complexa waa in laga bixiyo adoo dhirti cunaysid kanin yaashaan aku yaalin wax ay iska dhibaateynayeen ama ay een arqaladeen gujirku imaanay ma jirto biyo la falgala intii la noo markuu ka qaatay inta kale iska daadina adiga markuu wax ku seef gareysan yahay maxay maanta markaa cuntid biri xataa ma daa fikirta oo maxay tii biri hadan waa inaa hesha oo tii maanta already intii roo markuu ka qaatay inta kale qashinku iskiiga dara markaa waa saas in lagu feejignaan insha Allah hurdadii wanaageediya ku jiro oo magnesium ay qani ku tahay sidoo kale ee number 19 bararka jirka ka saarta oo sidii caloosha kale ka saarta bararka oo soo gaaro oo markay umulaan kadib oo aad loo bararaa aad ugu fiican tahay jirka bararka ka saarta iyo gaaska siyaadada iyo sunta way wanaagsan tahay dhiigkarkii wanaagsan tahay indhaha u fiican tahay hamaam sooga iyo indhaha kayhi wax la dhaho soo kor xub soo koro laga fiiqo dadkan qofka indhuhu beel xubkaas laga fiiqo marka la dhaay xubkaas inuu san dhalanin ayay ka hortagtaa marka aad laazim u tahay masha Allah sidoo kale rabitaanka cuntada ayay kor u kordhisaa oo dadka obtetka ka xiran yahay
way u wanaagsan tahay in indhaha maqaarka u fiican tahay timaha u wanaagsan tahay hadii nambar ku diloodoon nambar koob daawadii aad iskaga dawayn leed waa halkaan ay ku jirtaa mid aan ku soo gabagabeynayo 12 iyo 15 ay noqoto waxay tahay waa lagu caatoobaa oo macnaha hadii aad doonays inaad caatoodid waa kana timaha hadii ay ku kursay maqaarka ku wanaajisay indhaha ku wanaajisay muxuu ahay wadnaha wanaajisay sambabadii wanaajisay eefshiidkii wanaajisay neef mareenkii muxuu ahay wax xididadii wax yacni dhimanay ku qaban lahayd kala dagaalantay waxyaabihii jirka dhibaateen lahaa oo bakteriyadii wasaqdii oo dhan rheumatismkii hormoonadii stresskii lama heli karaa alxamdulilah rabbil caalamiin shukri hada nicmatu min allah marka waxaan leeyahay qof kastoo muxuu ahay heli karo inuu nolol maalmeedkiisa ku darsado hana iska karinin way fududahay muxuu ahay sida cuntada loogu darsanayo aqiiranka markii aad karisid inta yar kurushahay korka uga dar ku dabool bas haddii kanina aa u heshid iyo sidii kale aan kusoo sheegayna okay wa waxaa kaloo muhiim ah oo la rabo inaan ku feejignaano waa dhir qof kasta uu korsan karo haddii aad rabtid waa balkoonada lagu korin karaa waxaa lagu korin karaa muxuu ahay guri caadiga ah banaanka ku korsan kartaa meel alle meesha caalamka aad ka joogtid waa iyad iyo kabsar caleenta iyo nacnaaca iyo waa wax aan caadi u korsan karno un guri ku korsan karno ayna fududahay inay korto maaha wax dhowr bilood ku koraa dhaqsi ay ku kortaa marka insha allah inaan xoogaa aad iyo aad ugu dadaalno inaan uga faa'iidaysano qeyri caafimaad oo insalaam xaydi leeyahay qof walbo isahow iska warqab isu roonow wax walbo lagu dhaho fiber aa ku jiro iyo wax walbo la dhaho vitamin c aa ku jiro iyo wax walbo la dhaho magnesium aa ku jiro a aa ku jiro k aa ku jiro b complex aa ku jiro nambar kow inaad keensatid waa iyada waxaa kaloo xataa la sheegaa dadka isticmaalo cusbo banaanka ugama baahdaan waay iyadaa wadato cusbo sodium qofka bini aadamka ee maalinla toos ugu filan aa ku jirto cuntada iyada aad ku dartid cusbo uma baahna ha ka dabadelin yacni sidaas awadeed waa sida loo dhahay dhiigkakii wanaagsan tahay mid kale potassium meesha aa ku aragtidna hee yaaba heli kara waaye khayri caafimaad waa idin salaamay intaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.